أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دادك الصوماليات واند السلامي معلم وعنونا السنة يكل بها بين كيدين تحي أقول سورد وواد هذا الكام مدى اسمين معرك دادكي وناك سنة يعني وذا حرير الشنري يعني وذا اكتري فكردها كوكال الدوينين قادنا وذا اكتري سكوفع سنين سورد وواد ما أنت وحن هيا أرهن كأوران إياه dagaalada ama khilaafyada ka dhacay wqooyi iyo sidaan anigu u arko arimahaas waxa jira dagaalo hore oo ka dhacay meesha la yiraahdo Sool Sanaag iyo Cayn oo ka hadlay wax fara badan waxaan oran karay waan idhi waxana dadkii ugu horeeyay ilaa maantana rakaabka ugu taagan dadka xaqooda iyo xuquuqdooda dulmiga laga galay iyo dhiiga daatay ka soo horjeeday qof kasta oo muslimna ama Soomaali dareen Soomaalinimo ku jiro ama Muslimo ku jiro wuxuu xaq u leeyahay wax kasta cadaalad darro dulmi dad lagu sameeyo in uu isbarbar taago dadka dulmiga lagu sameeyay kana soo horjeesto cadaalad darrada iyo caadifada qabiilaysan taas waa Sool iyo Sanaag haddii maanta uu soo noqdo maxaa ka jira goboladii hadhay ee waqooyiga ee la isku oran jiray SNMismka maanta maxaa ka jira waxay noqsoonahay shanta nin ee maanta waqooyi maamulka waqooyi xukuma aan idin horeysiiyo waxay yihiin iyo kuwa yihiin waxay nimankani SNM qoladii loo jiray marka laga reebo Saleeman Gaal ninka la yiraahdo ee guurtida fadhiya ayaa ahaa aan Saleeman iyo rag la midka Allahu naxariisay Maxamed Siyaad Barre uu kaga tagay dalka iyagoo wali wasiiradii ah oo chagadii haya dawladda ayuu isagu isdhiibuu ka tagay marka ugu horeysa maxamed siyaad barre faamigiisa ayaa ka horbaxay way ka dambeeyeen aan manifestadii marka dambeeyeen ee isku duubay meesha ayay noqdeen markaad ka timaado ragga kale ee meesha ku jira waa SNMT qaaxo waxa niman calan cas loo oran jiray oo nacayb badan iyo ku jiraan Soomaali nacayb Soomaaliyeed nacayb dadka la degan oo waliba especially beelaha garxajis la yiraahdo waxba maanta ma reebanayno qabiilka laynoo soo rabiyay marka halkaa ka bilaabantay 1991 iyadoo burca la fadhiyaan la doonaynba in lagu dhawaaqo go'itaanba meesha ku jirin raggii soo abaabulay bari iyo galbeed ka soo abaabulay ciidanka ee tolaa Muqdisho yana laysa leenugu celinaya ee bilaa maskax iyo bilaa talo iyo bilaa arin lagu gooyay tolaaydii ciyaalka ay soo kiciyeen iyo maatada soo kiciyeen waa kuwa calan cas kuwa la yidhaahda iyagu ujeedadoodu ahayd inay qoolkan yar ku haystaan ilaa haddii Soomaaliya la raaco waxba ka noqon maayaane taas ujeedadoodu ahayd shuruuc bay kala samaysteen waxay la baxeen wax jeegaan la yidhaahdo bay la baxeen dadka kale tala ma yeelanin waayo waxay yiraahdeen dawladdii tagtay dadku haddigo ha soo noqdo laakiin iyagu talay meel u taalay waxay ku bilaabeen ninkii loo jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo laba sanadood ku meel gaar ah la sii doortay iyo Xasan Ciise Jaamacni la yiraahdo wali nool ayay ku bilaabeen dagaalka markay dagaalka ku bilaabeen qabiil wax la yiraahdo uma yeeran umanay baahnayn way kari kariyeen inay qabiil u yaadhaan oo ay nimanka xaadaan waanay xaari karayeen awood bay lahaayeen laakiin Allah yarxame Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac BBC da wariye ka ahaan jiray caanaha taqaanaan iskumay dayn bay waxay dhaahdaan maatada aan iska sii dayno waa lagu afduubay dagaal baa lala galay berbera ayaa dagaal ka dhacay lix bilood socday waa ogeeday wixii ka dhacay burco ayuu ka rideen hargeysa laftigeeday ka rideen qayb ka mid a waxaasoo dhan ka kaale Cabdiraxmaan boorama ayuu ku dhiibay oo uri waa naga taga kuwan cidi wax lama yeelan karto cidina waxba uma hayn karto waxay abaabuleen dagaal guud ee abaabuleen si ay meeshan u haystaan oo wixii dareen leh ay maxaa heetay xoog ku maqooniyaan dagaalkii habar habartaa bilaabmay 1994 buu bilaabmay wixii ka dhacay waa ogeedeen laba sano iyo sideed bilood ayuu socday habeenna aan la isu nasan waxay isticmaaleen oromay keeneen ay dalashooyin siiyeen dhowr dhowr waa la laayay wax fara badan waa la laayay toddobana waa laga qabtay oo waa tiyood weyna maxaabiistii la sii deynayay ay ka midka ahaayeen 180 qof ma garanayo markii hore 250 baa la qabtay maxaabiist waa reerkii kaliya ahaa maxaabiista qabtay ee saddexda goor cuntada siinayay laba goor baa la siin jiray way mudaharaadeen ta saddexaadna ugu darabayna siday dowlad reerku yihiin iyadoo la qaxay waxaan uga socdaa yacni iyagu maxaabiistii meel ay geeyeen lama garanayo wixii ay qabteen
lama garanayo iyo meeshii geeyeen waxna filayeen in laayo waayo qoroondana saddex sano istiilay sim xabiis baan qaban mid rasaas ka dhamaatay mid ay cid ka heleen ba aqliga ma galeysa marka horta dareenka dadkan u dhaxeeyay bilaa aadanimada ee Soomaalida muslimnimada horta waa tan iyo dhaqan ahaan halka markay ka bilaabantay ina ciyaal xoogay buu sii joogay waxaan waqtigiisa ku dhameystay dagaalkaas ku dhameystay waxaa bilaabmay inay tala kale gaaraan marka daahir riyalan in la yiraahdo iyo qolada marka garxajiska iyo samaroonka iyo yiraahdeen hadaba ku haya meesha nimankan abaabulan ku haya meesha ka haya ka hor jooga sideed sano muddo ku dhowma toddoba sano iyo barbay ka hor taagnaayeen waxaana ku darsataan tirada waa taariikhan baan idinka sheegayaa arrinka maanta siduu ku yimi ee uu ku dambeeyan iyo maalin kala hadlayaa sida aniga maskaxdayda gaabanay farayso ama waaye aragnimada intaan soo joogay iyo taariikh ahaan waxaa ka dambeysay marka in daahir riyaale uu ahayn waayey maraykanku in layidhi soomaaliya laysu keenaya ninka siilaayeen la yidhaha u tageen ay yidhaahdeen annaga isu keenayna soomaali ninkani deegaan yar buu ka yimi qoraal dheer bay qoreen maraykanka markii la yidhaha laysugu yimaado isaguu diiday wax walba uu diido soomaaliya ku saabsan daahir riyaalka ah dabatan halkaasay tageen iska tag baa la yidhi daahiro niman soomaali waxaanu doonayna ogol iyo wax laali waxay aanu ka rabno bad iyo beriba xaraashaya ayaanu haysanaa oo saxiix ayaa iska tag kaasaas ukutay siyaasiyiintii haddaba beelaha garxajiska iyo la yidhaahdo 14 nin may ahaayeen oo siyaasiyiin oo awood garanaysaan xamar bay isku shubeen markii dagaalku ka dhacay 94 iyo isku shubeen 93 iyo tagan iyo 92 iyo si ay dagaalka u kala qaboojiyaan maadaama ay og yihiin oo ay arag ka yihiin inaa wax aqoonsi la yidhaahda jiraynin wax la yidhaaha soomaaliland dowladina dhacaynin ay ogaayeen waxay teeri gareen inay kala qabtaan xamar iyo dagaaladii ka socday bay u gurmadeen halkaasay ku dhammaadeen aakhirkii iyagoo weli sidii u daba socda in qaranimo soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay la helo oo federaala intaa markaan ka imaado taariikhaan uga imaado 13 sano horteed bay ku soo boodeen doorashada waxay tallaayay yidhaahdeen siyaasana ma hay yaa saaqay yaa shaqa saaqay yaa durriyada yaa ii doorahay waxay yidhaahdaanba iyadoo qowlalka laga xiray ayay ku soo boodeen siilaayay nagu soo reeyay waxay sameeyaan wax bil aadan aanu samayn aan laga sheekeyn karin wax maamul isu sheeganaya wuxuu sameeyo ama shaqsiyaad dad bil aadana oo ilaahayba abuuray noo waxay sameeyaan oo ay maxay ahaytay ayay sameeyeen bil aadanba ku fikiri waxay sameeyeen boob cadaana bad iyo beri dekid macdan ceelashii baadroolka ee xidhnaan jiray ee shirikaduhu baadheen oo ay shirikada tuugaa xaqulqalin ku siiyeen oo iyaguna doonayay inay ka sii macaashaan ayay tuugo meel walba gacanta geliyeen xaggee baynu ka doonaa bay dhahaan wax dhaqaalo la yidhaha noocsa ahay nagu soo galay dhiig iyo xaaraan baa nagu soo galo dalka qaar way raameen wixii macdan ahaa iyo wax laali wixii kale shirikado BBW la yidhaaho iyo Taiwan walaayo Korea qaar afrikaan wax laali wixii xadayay waxay u qoreen arji ay leeyihiin yaa tuugada yaqaana yaa professional ku ah yaa waxay boobaan doonaya yaa wax bilaa shuruuda doonaya shuruudahaas ay ahaayeen arajida u gudbinayeen shirkadaha taasay ku baadheen dalka markay halkaa maraysay waxay ku reebeen si booba inay muuse biixi oo ay yaqaaneen inay ku boobaan dalka waxay boobeenna cidi ka daba iman ayay boob iyo dhac shirika DBWall under the DBWall ah oo kaarar u samaysay duplicate ka samaysay dhowr boqol oo kun oo kaar doorashada boobkaasi ku soo baxeen ilaa maanta haddaba halkay maraysaa baashi waxay maraysaa boqolaal iyo kubanaan inay jeelasha ku jiraan oo ugu jiraan internet baad wax ku warsay iyo afkaad ka hadashay iyo wax naga soo horjeeda baa tilin aan weligeed hore aynaanu arag hablo yaryar oo teenager oo lagu xidhayo internet iyo facebook baad wax ku qortay oo aad ka sheegtay dowladda dhaliilaheeda oo ku xidhxidhan maanta wariyayaal wixii loodhan jiray dabadda uga yaaceen waa ka qaxeen waxna way isu dhiibeen oo waxooda yarba iska qaateen taasaa horta meeshii ka taagan boqolaal baa ugu jira mara buluuya ayaa lagugu qabtaan xidhatay ayaa lagu xidhxidhay ku xidhxidhayn maalin dhaweydna haddana buluugii way ka soo dejinayeen iyadoo dadu xidhxidhan yahay dulmiga ay galeen caruuro siirisita dhowr iyo labaatan waa ogeedeen in madaxay ka toogteen 110 kun bay hargeysa ku dhex dhaawaceen barco iyo bahashiiba oo mudaaharaad u mudaaharaad iyo doorashaan naloo qabto halkaasay gaareen soolna waa ka war haysaan iyo wixii dhacay
dulmiga inta leeg iyo boo inta leeg iyo xadarada inta leeg iyo dulmiga inta leeg iyo dadka oo dul qaatay intaaba dul qaadanayo waliba beesha ay ku wajahneyd colaado garaxad isbaaday dhaxda laakiin waxay noqdeen dad u dhibrinaya dad sidaan ku ogahay taariikhdooda dagaalka yaqaan waxa laga dhaxlo dad nabadda jecel dad dulqaad badan dad dadka jaarka ah iyo ama soomaaliyeed u dulqaad badan sida dhaqanka uu yahay yaqaana dhaqanka iyo dadnimada yaqaana xaaraanta iyo xalaasha kale yaqaana agoon xoolaheed iyo masaakiid kale yaqaana inta aan anigu soo far ka garanayo xabad xabad waa la iska helayaa meel walba daaquud ama dabadhilifa ama traitor la yidhaahdo oo dadkiisa interestkiis ka soo horjeeda sida faratoon oo kale iyo maxaa kuwa la nooca oo dadkooda loogu quudiyo marka la leynayo ama xaqooda la dafirayo waxa la yidhaahda traitor dowladaha yeesha dowladda kale u tegaya dalkiisa kusoo duuleysa oo waxoogay u ballan qaadaysa adduunka oo dhan waa international waa la laayaa waa toogashay ku xukumayeen sharciga adduunka ka jira toogasho ay ku xukumayeen laakiin soomaaliya dee waxba kuma xukunaba xukunba malaha mid aakhiro ku sugaya mooyaane ifka ma garanayno goortu imanayo xukun lagu xukumo dabaquudhiyaasha waxaynu u bixinay ama traitoriska dadkooda dulmiga lagu sameynayo lagu laaluusho ee jirkooda looga jaro cashuurtii reerkooda laga jaray ee jirka inta looga jaro afka loo geliyo sida faratoon iyo kuwa kale aad taqaanaan maxaatay magacyadooda uma aqaano maskaxdayda ma galaan dadka xunxumay laakiin koore iyabaa ka mid ah koore yacni waxaan usoo magac dhibaya example umar soo magac dhigaya dadka xun waa loo sheegaa ummadda kuwa maanta hargeysa jooga ee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaaladood iyo caruurtii adeerka u ahaayeen iyo kuwa abtiga u ahaayeen qaxay ee duurka dhex jiifa madaaficda lagu garaacayo ee maanta ka aqoosliya gacan ku dhiiglihii madaaficda ka dul garaacayay ee maanta ila ii dooro si aan dadkayga u dulmo gacan ku dhiiglihii maanta uu u sharaxayo uu abaalgudayo dadkiisa la laayay ee la qaxiyay ugu abaalgudayo abaalgud baad ku heshay bilo sharaf